كنا تبغى نسنت أوضي القيب كنا قيب سدحات وركوا على بين عدل سد عالم كردون واللي خيتون كيف وروري لبعض المات نيكو أكو بلا وضعش نقيم على سمر كان أبوري سيء دولة أمريكا كيا وحكة دكتي إن أي كم نوع دون تضل كذا ما كتشو تدون تدول مات كتيارة إسرائيل L N L سد أي شيء يسوي واحد لنا ع جديد كدل أمريكا كما مشه أو قدر تي وراق أي كه جات سي دولة إسرائيل أي وحاي وقدكتي إن أي سنصمانين فعلا ضفاشحن oy kutul maanta ilayeen koox kale erdeena kadib markii dadka laga soo samato bixinayo dalka Mareykanka lagu soo celinayo Israa'il ee muwaadiniinta Israa'iliyiinta ah kuwaas oo ka faa'iideysanaya diyaaradda LNL laga mannuucay inay soo qaadin diyaaradaha kale ee Mareykanka leeyahay Mareykanka ayaa taa kutul maamay inay tahay meel ka dhac iyo xadgudub dhinaca tartanka heshiiska diblomaatiga International Aviation taas oo sheegay inay tahay ay diblomaatiyada adduunka inaan cidna aysan ka mannuuci karin diyaarad kale dal kale dawladda dalka Mareykanka ayaa waaxda dhinaca gaadiidka waxa ay ka digtay hadii taas ay Israa'il si wado in ayaguna ay dalkooda ka eri doonaan dhamaan diyaaradaha diblomaatkoodana ay isku imaadaan dalweynaha Mareykanka iyo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay diyaaradaha Mareykanka ka cabanayeen in Israa'il oo ku jirta lockdown ama ku xayirtay wadalkooda la xayiray ay kaliya ogashay diyaaradda calankooda ku duushay ee LNL inay dadka soo daad gureeyso balse dad kale isbaane saraakiil reer Israa'il ayaa sheegay in ujeedku ay tahay in la iska ilaaliyo in diyaaradda British Airways ayadu ay timaado dalka Israa'il ama diyaaradaha oo dabcan laga baqayo dalkaasi inay xanuunka faafa hadaran COVID-19 gar ahaan nooc cusub ay wada saraakiilka sare ee caan ka ah reer Falastiin ee urka fatah ka tirsan Marwan Barqooti oo xabsiga ku jirana wuxuu ku dhawaaqay in isagoo xabsiga ku jira uu u tartami doono madaxtinimada dalkaasi Falastiin ee la haysto isagoo soo xignay wargeyska la yiraahdo Ra'yi Al-Yawm ayaa Mr. Barqooti wuxuu soo xignay xaaskiisa fadwa waxa ay sheegtay in hoggaamiyaha xayiran ee u qabiran dalkaasi Israa'il uu sida ugu dhaqsaha badan uu soo saari doono wareegtadiisa ku saabsan inuu doonayo ama ku dhawaaqiisa ku saabsan inuu doonayo inuu sharaxo arintan ayaa waxa ay imaanaysaa iyada loolan adag uu ka dhaxsado xubnaha ururka dhaxdiisa al-Fatah ururka Fatah ayaa waxa ay wadaan dhowr qof oo kale iyadoo oo hoggaamiyaha ururkaasi hadeerta Maxamed Cabaas ama Maasin u bari ugu dambeeyay caafimaadka isan fiicnayn Fatah ayaa la sheegay inuu kuleeyahay taageero waaweyn oo ka mid yahay Nasir al-Qidwa oo ilmaadeer ay ahaayeen madaxweynihii la jeclaa ama hoggaamiyihii la jeclaa Yasir Arafat sidoo kalena waxa la sheegay in xubnaha kale ka soo horjeeda ama doonaya inay tartamaan ay u ka mid yahay Majid Faraj iyo al-Sheikh ninkii la yiraahdo dhamaantood ay u muuqdaan kuwo ayagu oo ka markaas Xuseen al-Sheikh ninkii la yiraahdo uu ka sumcad badan yahay Mr. Barqooti waxa uu dhowr jeer uu ku hanjabay in hadii uu soo baxo uu Israa'il dagaal toos ah la gali doono isla markaana uusan qaada doonin talaabooyin kale oo bacda ah ay qaataan hoggaamiyaha kale halka dagaal socota wararka waa calaamada dhinaca dunida caalamka oo dhan wadabada wararka dunida ayada oo maalmihii ugu dambeeyay dhan aad looga digayay in ciqaadka xumaa kara ee Mareykanka iyo Turkigu uu noqon doono mid faraha ka hada ayaa saasantii ugu horeysay dhawaa waxay muuqataa in ay faraha ka baxday kadib markii madaxweynaha dalka Turkigu Recep Tayyip Erdogan uu canaan iyo hadallo adag oo toos ah u diray maamulka Biden sida ay arintu markii hore waxay ku waxay kadib markii la dilay 13 muwaadin oo reer Turkiga oo ay dileen kooxda PKK ee Turkigu uu aqoonsan yahay dalal badan oo Mareykanka ka mid ah argagixiso ayaa waxa hadal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka uu u muuqdaa mid ka xanaajiyay dawladda dalkaasi Turkiga isagoo la hadlayay kumanaan iyo kumanaan qof oo taageerayaasha xisiga Justice and Development Party loo yaqaan AK Party ayuu madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo gobolka Rais ee badda madow saaran ka hadlay waxa uu ku tilmaamay Mareykanka inuu u muuqdo inuu la saftay argagixiso wuxuuna sheegay in PKK iyo YPG ay labaduba yihiin argagixiso fool xun oo dadka reer Turkiga uga arsanaya wuxuuna ka digay in dawladda dalkaasi Turkigu ay isku tashi xoogan ay mar roob bilowday hadii aad doonayso inaynu sii wada ahaano gaashaan buurta NATO isla markaana dunida aynu ka hortagno argagixisada kadib waa inaad markaasi aad joojisaa la jirista iyo isbarbardhigga argagixisada ayuu si toos ah ugu dhaga hadlay madaxweynaha cusub ee Mareykanka hadal loo diray waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa hadal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Mareykanku cambaareenayo hadii ay jirto sida hadalka loo dhigay sheegashada Turkiga ayaa 13 qof muwaadiniina inay dileen PKK waxayna sheegeen in Mareykanku uu garab taagan yahay gaashaanburta NATO ayagoo sheegay inay sidoo kale uga tacsiyeen qoysaskii ay ka dhinteen dadkaasi waa hadii ay jirtay ayay yiraahdeen laakiin
waxay sheegeen hadii ay arintaas jirtay inay tahay ficil hargeysa hadalka hadii ay jirto ayaa u muuqata in ay dawladda dalka Mareykanka aysan ku qarsoonayn wararka ka imaanaya dhanka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlüt Cavusoglu ayaa waxa uu sheegay isaguna in dalalka reer galbeedku ay go'aansadeen in ay labacan leeyaan isla markaana laba wajiye kula dhaqmaan wuxuu ugu yeeray in ay ayagu kala doortaan cidda argixisada waxay u kala bixiyeen ayuu yiri dunida reer galbeedku argixisada laba nooc oo argixisada fiican iyo argixisada xun waxa la leeyahay argixisada iyaga aan khatar ku ahayn laakiin sida dadyowga kale muslimiinta gumaadaya iyo dalalka kale ayuu ku tilmaamay inuu arkaan argixisada caadiga halka ku iyaga xariiq u geystana argixisada xun oo arkaan si kastaba ha noqotee hadalladan kulkulul ee labada dal ayaa la hilaadinayay maalmihii ugu dambeeyay ayadoo u muuqatay in labada dal xaaladooda ay sii darsanayso dalka Turkiga ayaa dhanka kale raqaalihiisa lacagta liirada ay kor isku taftay ayadoo oo darbaba ay wax isbeddel xoogan uu sameeyay wasiirka cusub ee maaliyadda ayadoo loo maleenayo in wiilka uu sadex go'o ahaa madaxweyne Erdogan laga raystay ayaa wararku xishigeen lacagta liiradu ay 7% ku dhawaad ay hadalka hoggaanka u hayso lacagta dollarka marka la eego saamiyada suuqyada oo dhan taas oo ka dhigan ayaa la yiri inay kasoo kabatay burburkii xoogaraa ee gaaray bishii August 2022 sanadkii hore bangiga dhexe ee dalkaasi ayaa sheegay in dadaalka xoogan ay sii wadi doonaan tan iyo inta ay gaarayaan ee Turkey Central Bank waxay sidoo kale sheegay in odaraska cusub ee dhinaca dhaqaalaha uu halbeeg bisiyay in lacagta liirada laga dhigo lacag adag oo isku filata dhanka kale Turkiga wuxuu ku dhawaaqay in ayadoo xanuunka faafa daran ee COVID-19 uu jiray hadana sanadkan hadar ilaaday ay 8 bilyan oo dollar oo maalgashi ay heleen dalkiisa waxay sheegeen maalgashigan xoogan ee dunidu ay kula soo yacayso Turkiga uu yahay kadib markii suuqyada dalka Turkiga la dabciyay maalgashiga dalkaasina la fidiyay taasoo ka dhigan ayaa la yiri in dad badan oo maalgashiyaal doona ay macaash doona ay dalka Turkiga yimaadeen dalka Britain Rishi Johnson ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu Boris Johnson ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu guul la taaban karo ka gaaray halbeegga dadka la talaalayo mise Johnson oo hadlayay ayaa sheegay in 15 milyan oo qof oo reer UK ama UK ku dhaqan la talaalay isagoo u mahadceliyay waxa dhinaca saynisyahannada shirkadaha wax soo saara shaqaalaha ku wax gaarsiya ee darawalada ah ee markaas delivery-ga qaabilsan iyo waaxda National Health Service shaqaalaheeda iyo kuwa kale mutadawiciinta oo ku tilmaamay inay tani tahay wax la yaab leh dalal badan ayaa aad u amaanay dalka UK in uu 15 milyan oo qof oo talaalay taasoo ka dhigan in afar meelood oo hal meel oo dadkii dalkaasi ku dhaqnaa oo talaalayadu ku dhawaad 70 milyan oo ruuxi dadkaasi ku dhaqan yihiin madaxweynaha Mareykanka Biden waxa uu sheegay in shirka furmi doona G7 u furmi doona uu dib u soo hoggaamin tusaale doono hoggaanka Mareykanka uu soo noqday isagoo markaasi qaban qaabinaya qabashada shirka maqal iyo muqaalka maalinta Jimcaha ayuu sheegay in uu si xoogan uga hadli doono sida xanuunka faafa daran ee COVID-19 ka looga hortagi doono iyo in dunidu ay la diil garayso waxa uu ugu yeeray Shiinaha dhaqaalaha xoogan dunidu inay ka urursado iyo isbalaadhinta caalamka uu ku wado waxa uu sheegay in man hawlgallada uu sameynayo ay yihiin kuwa caafimaad qaba oo ku aadan ayuu yidhi tartan xoogan oo markaasi nin walba tabartiisa laakiin aan meesha qarac iyo xabad xabad isin jiri doonin sidoo hadalka u dhigay ayada oo Israa'iil iyo dalka isku tagay Imaaraadka Carabtu ay aad isugu sii dhawaanayaan isla markaana marmar ka dambeysa ay isku bilmayaan hawlaha iyo wada shaqooyintoodina ay marmar ka dambeysa aad moodo in ay ku dhowdahay meelo heer sare ay gaarayso ayaa qorsho cusub oo tuunbo shidaal qaada ciirin laga soo nuugayo isku taga Imaaraadka Carabta Israa'iil lagu geenayo badda Casta la dhaxmarinayo ayaa laga qeyliyay arintaas ayaa lagu tilmaamay in macdiinta hoose dhagax dhixeedka badda yaale iyo sidoo kale dhamaana ayaa la yiri unugyada kale ee badda cas ay muhiimka u ah jiritaankeeda iyo ilaalinta deegaanka oo ciciibi doono tuunbooyinkaas cusub isla markaana maraakiibta halkaas dalooli doonta ay baabi'i doonto iyadoo badda cas deegaan ahaan loo arko meelaha ugu fiican ee deegaanka taas ay ku tilmaameen in uu masiibo dhinaca deegaanka ay dhici doonto saynisyahannada dhinaca deegaanka iyadoo adduunka oo lacag areenayo ayay Imaaraadka iyo Israa'iil qorshaan cusub ay dekedda Israa'iil ee loo yaqaan Eliyat ee badda cas saaran lagu geenayo tuunbo dheer ayaa la sheegay dalalka gobolka oo dhan ay khatar ku noqon doonto badda cas ayaa la sheegay in sidoo kale ay tarta ay ku nooshahay kan mid noqon doonto in sidoo kale ay macdinta dhinaca iyo waliba argax dhiciidka ilaa 200 oo mitir daadsan ay gaariyaan mid ka mid ah khubarada ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay khatar weyn oo soo jiijiile dhinacyada ayaan sameynin ayaa leeyni diyaar garowgi loo baahnaa iyada heshiis ka mid roorka mid roorinta ah ee degdeg ah faraha badan ee dalalku ay soo soo boodayaan ay u muuqato ayaa leeyni mid aad khatar u gelinaya deegaanka iyo badacs badacs ayaa qayb ka mid ah waxay martaa biyaha dalka Soomaaliya halka nagala socota daawada iyo wararka uu calaamadeeyay dhinaca dunida inta aan ku joojiyo tan idin sarki doono amaan Allah.